ilaah baa mahadis kale runtii waxaan rabaa inaan salaamo guddiga difaaca ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliyeed ee golaha shacabka labaanada golaha shacabka bahda saxaafadda siduu xogayaha uu ka dhawaajiyey oo guddoomiyaha guddiga difaaca uu ka dhawaajiyey sharcigan wuxuu soo maray marxalada aad iyo aad u weyn marxaladiisa waxay ahayd oo koowaad soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed wuxuu soo maray golaha wasiirada ee xukuumadda ee federaalka soomaaliyeed sidoo kale wuxuu soo maray golaha shacabka ee baarlamaanka kadibna waxaa loo dhiibay guddiga difaaca si ay ugu soo shaqeeyaan ee aragtidooda ay ugu daraan wuxuu kaloo soo maray akhrinta koowaad wuxuu sidoo kale uu soo maray akhrintii labaad maanta waxay inoo ahayd akhrintii saddexaad oo ah ansixinta ee sharciga xaqsiinta ciidamada qalabkisida sidoo kale akhrinta labaad markuu soo maray waxaan la wadaagnay shacabka soomaaliyeed si ayaga naftirkooda aragtidooda ay ugu darsadaan waxaa lala wadaagay taliyaasha ciidamada ee dalka si ayaga naftirkooda aragtidooda ay ugu biiriyaan maanta waxay inoo ahayd maalin taariikhi ah runtii aan filayno in golayaasha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed ee cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen sharcigan insha allahu tacaala sharcigan wuu jiri jiray number lix ee xaqsiinta laakiin waxaa lagu sameeyey amandament waxaan ogsoonnahay waqtiyo badan inaan soo marnay oo military system ahaa laakiin maanta dowladda aan haysano waa dowlad shacab ah ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeedna wuxuu matelayaa shacabka marka aragtida shacabka ayay ku ansixiyeen sharciga waxaa ikloo inoo xiga waxaa jira aqalka sare oo isna sidoo kale aan rajaynayno ee tubtii ay qaadeen ee golayaasha shacabka inay iyagana fikirkooda ay ku darsadaan kadibna ay noo fududeeyaan waxaa kaloo jira dibudhiska ciidamada qalabka sida gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga aan wasiirka aan ka ahay ciidamada hadda waxaa ku socda waxa la yidhahda biometric registration diiwaangelin oo la diiwaangelinayo marka la diiwaangeliyo waxaa soo bixi doonaa dad parallel ah dad waxa waaye oo da'dooda ay sarayso dhammaantooda waxay u baahan yihiin sharciyad in loo helo si xuquuqdooda ay u helaan marka sharcigan wuxuu u saamaxayaa qof kasto muwaadin soomaaliyeed dalkaani u soo halgamay oo ku naafoowey oo da' ku gaaray in xaqiisa la siiyo kuwa dhintay agoontooda oo ilaa u naxariistee waqtiyadii hadda dhowaa ee dad badan oo aad iyo aad u qiimo badan saraakiil aad iyo aad u qiimo badan iyo sarkaal xigeenno iyo askar runtii naftooda ku waayey iyagoo ku jira shaqadooda waajibaadka qaranka sidaa daraaddeed carruurtooda iyaga waxay u baahan yihiin daryeel sharcigan wuxuu u saamaxayaa in xuquuqdii ay ku lahaayeen xukuumadda ay helaan ama dowladda ay ku lahaayeen ay helaan runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadcelinayaa golayaasha shacabka iyo guddoonka golaha shacabka runtii uu waqti badan geliyey gaar ahaan guddiga saaxiibadeeda garabkayga taagan aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waxaan rajaynaynaa waxaa kaloo rajaynaynaa inaan sii gudagalno inaan helno sharcigii difaaca ee national defense actigii sidoo kale oo hadda aan rajaynayo inuu la yaalo technical departmentga oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha asigana waqti dhow waxaan rajaynayaa inaan keenno golaha shacabka si loo helo sharciyad runtii qof kasta disbliinkiisa iyo siduu yahayba qeexaaya aad iyo aada mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadcelinayaa waana mahadsantihiin bahdumeedina waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu